shir jareed oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jir ah ugu wada qabteen garabka uu hoggaaminayo aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen ayaa waxay ku sheegeen in dacwad ka gudbinayaan injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uu cidey iyo gudida diwaan gelinta yaasinta urada waxaana sheegeen shirki maalintii shalay lagu soo gabagabeeyay magaalada Hargeysa uu ahaa mid qeyr u sharciya waxaan doonayaa sheego waxaan la tashanaynaa looyaradaydi halka waxa ka soo bixi karaya in aan mar dambe dacwad saddex dacwadood oo kala gaar ah aan ku dacweyno mid waa Faisal Cali Waraabe oo shakhsiyan kaliya inuu na khiyaameeyay oo tuug yahay beenaala ah oo muddo la soo hor istaagay wacad beena oo weliba ku faanay markhaatiga la haysanay waa afkiisa waa kow talabaad waxaan hay-adihii dowladda ee sida sharci darrada noo garab maartay nooga hiiliyay ee shirka iyagiina ka hor istaagay shirkiisina u fasaxay ee booliiska u diray taasina waa dacwad noo gaara dacwadda saddexaad waxa weeyaan fulintii xukunka maxkamadda oo aan sideedii loo fulin maxkamaddu waxay tiri shirweyne aan caadi ahayn ha la sameeyo labada garabna ha wada qabanqaabiyaan haddana waxa ayaan darra ah in shalay toole guddida diiwaangelintu iyadoo wax allaali waxay ku salaynaysaa aanay jirin inta tiifiyada la soo fadhiisatay ay tiri shirkii sharci buu ahaa hadda shirkii hore ee heshiiska lagu ansixinayo maalintii hore meelay joogin ba caalamka lama arag dad shir aanay joogin iyagu oo weliba 24 saacadood ka hor ay yidhaahdeen waa sharci darro in haddana ay marka dambe iyagoo aan fadhiyin ba ay yidhaahdaan sharci buu ahaa waxaan ognahay ergooyinka Faisal Cali Waraabe uu fadhiyey inaanay ahayn 2012kii ilaahayna waa ogyahay ummadduna waa wada arkisay dad yaryar oo imika xisbigaba aan hore ugu jirin oo berdhowd xataa qaarkood u magacaabay ayuu yidhi oo 2012kii joogin ayaa yidhi gacantay taagayay war heshiis dhan oo ummadii ay xisbi lagu soo saaray oo xoog la geliyo cod ugu soo baxay dhammaanta intuu in Faisal Cali Waraabe afar yar intuu meelaha ka soo urursaday ilaa heshiiskii baan u diiday wixii baan u diiday waxaas hadda waxaan aqbalayna maaha Faisal kafantiisii uu gacantiisa ku tashay qolada kulmiyana waxay u sameeyeen naxashkii ayay u sameeyeen oo ay ku daboolee runta maanta meeshan taalle aanu sheegaynaa waxa weeye maanta wuxuu xaday Faisal Durbaan buu xaday markii la miyiga la joogay ee reerku guurayo baal caroog la yiraahdo loo tumi jiro buuna tuug baa caroogii beesha xaday baa la yiri marka waxa la yiri wax kalaba lama odhan maxkamadda la geeyay lama odhan waxa la yiri caroogii xaday halkee baad ku afuufi doontaa baa la yiri marka Faisal iyo nimanka soo diray waxaanu leenahay buun baa xadeene halkee baad ku afuufi aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen waxa uu sidoo kale ka hadlay qoraal uu baraha bulshada ay ku kulmaan oo loo yaqaano social media-ha uu ku baahiyay Mujaahid Cali Gurey isagoona Jamaal Cali Xuseen sheegay in magaalada Hargeysa uu kulan ku dhex maray gudoomiyaha xisbiga kulmiye Jamaal Cali Xuseen oo markale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi anaga heshiis soo qorsheeyayna may dhex marin aniga iyo Muuse Biixi laakiin Muuse Biixi waa is aragnay Muuse Biixina si sharaf leh ila hadlay ana si sharaf leh ugu jawaabay waxaasna wax private ah ay hay wax facebook lagu soo qoro cal guri ku soo qorana runtii ma yahayn laakiin wixii aanaga iyo isniri Muuse Biixi aaniga iyo cal guri tiimkayagana ula nimid oo halkan jooga tiimkayaga ayaan ula nimid taladeedii laga gaaray maalintan anigu waan ku wada soconaa shirkan jaraa'id ee maanta magaalada Hargeysa ku qabteen garabka hoggaaminaya Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa uu daba socday kadib markii maalintii shalay magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyay shirweynahan caadiga ahayn ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Cabdullaahi Fantastic Star TV Hargeysa.